inta aanu ka bixin wararka ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay diidan tahay in dib loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland Ilyas Cabdi Cali ayaa hargey sawirkan inooga soo diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu xusayay maalintii ay Soomaaliland xornimada ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska waxa uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ka caagad jiidayso wada hadalada ay Soomaaliland la gasho madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in Soomaaliland ay ku khasban tahay inay dawladda federaalka Soomaaliya kala hadasho iyadoo adeegsanaysa beesha caalamka isla markaana tusaysa in Soomaaliya ay diidayso wada hadalada ay Soomaaliland ku muujinayso qadiyadeeda waxaan u gudbayaa qodobka Soomaaliland iyo Soomaaliya maanta waa muqashin shir baan Yurub ka jiray horta waxaan doonayaa markaan la hadlo annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan uma jeedno oo waxba weydiisanayno nimankaas Soomaaliya waxaan doonaynaa inaga duuban iyagu waxay sameeyeen gardarraha oo aan ka tirsano laakiin waxaan ugu cabanaynaa oo ugu garansanaynaa waxa weeye beesha caalamka dowladaha caalamka saddex qodob baan doonaynaa ayaan dowladaha caalamka u tagnaa shir walbana waa geynaynaa shirra waa aroosaynaa arrintan lagu dhageysto oo garsee lagu dhageysto waxaan leenahay waa laba dowladood oo dhexdankii ikhtiyaariyay isugu tagay baan nahay annaga da-weyne oo taariikhda ku qoran tahay inaanu annagu u tagnay oon qasbaynay shanta Soomaaliyeed xusuus qorka laga qoray aadan cadan way ku qoran tahay inuu yidhi warbanowda u kaadiyo horta la diyaar ma dhihin saddex shiroo kala dambeeya tagay rawabooda laakiin caraday ka dhalatay dalka reseefer iyo hormarkii itoobiya lagu wareejiyey ee xamaas uu ka abuurtay darteed waxaa lagu socday dalkii soomaaliya la xoreeshada haddaad tihiin dowlad kasta ay dowlad kasta oo tahayba mid waa geynaa warbarinta ashiira saadkiina ictiraafka la sameeyay labadiiniba waa ictiraaf laakiin caqliyadda aad leedahay waxaan ictiraafay dowladda bal waxay ku mutaysteen in ku mutaysan waaye ii sheeg laba dowladood baan wahay waad ogtahay waan mustilay waxay igaar baan istaagay waad ogtahay haddii dowladiya maamul iyo horumarina anaaba ka horeeya horta dowlad war oo dowladaha caalamka waa taan ula tagna ama uu war urda waaweyn waa taasay ula fadhida deetana mid walba ay baryayagii la hadlo Soomaaliland maanta garteeda waxay u sheegaysaa cidda kale waxay intaasi xamar ee Soomaa waxaanu go'aansanay wax kasta haday ka dhacayaan warqad xal laga soo qoray ilaali xoola Soomaaliland ka soo dhaqay aad iyo aad u mahadsanahay xuska 26-ka Juun ayaa sanadkan laga xusay deegaanada Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliland uu sheegay in loo baahan yahay sidii loo midoobi lahaa isla markaana looga mid dhan lahaa in Soomaaliland ka mid noqoto dalalka caalamka ee qaramada midoobay kula xubnaha Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa Ra'iisul Wasaaraha Hukoomadda Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyadoo qabanqaabada xaflada soo dhaweynta Ra'iisul Wasaarahana ay ka socoto isla magaalada Cadaado wariyaha ayaga nooga soo warramay magaalada Cadaado Jarmaar Kasuulay ayaan arrimahaas ka wareysanay waa maanta saaxiib Ra'iisul Wasaaraha ee dawladda federaalka Soomaaliya ee iyagu ballaaran uu gaaminay ayaa la sugayaa hadda Cadaado ilaasaaka waxa socotay diyaar garowga ku aadan Ra'iisul Wasaaraha iyo qaabkii loo soo dhaweyn lahaa magaalada dhan waxa lagu dhajiyay boorarkiisa sidoo kale amniga aad baa loo adkeeyay ilaalada gaarka Ra'iisul Wasaaraha ayaa goor weyn soo gaartay magaalada iyagoo la wareegay amaanka madaxtooyada iyo deegaanada ku dhow dhowaa sidoo kale ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada booliska ayaa iyaguna si weyn amaanka u sugayay marka wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in goor dhow soo gaaro Cadaado waxaad iga warantaa ciidamadii ilaalada qaasku ahaa ee madaxweyne xaaf iyaguna halkee ku sugan yihiin way joogaan iyaguna sidoo kale madaxtooyada qayb joogtaa qaybna madaxtooyada banaankeeday joogaan maaragtay ciidamaduna ammaankay wada sugayaan marka ra'iisul wasaaraha si weyn baa maaragtay xaflad weyn ayaa loo diyaariyey oo banaanka hore ee madaxtooyada gudeedkeeda marka way socotaa hawsha waxaad iga warantaa marka ra'iisul wasaaraha markuu Cadaado tago qorshuhu muxuu yahay marka ra'iisul wasaaraha waxaa la filayaa markuu yimaado inuu arrimo badan ka hadlo waxaana muhiimadda ugu badan ay tahay oo laga filayo ka hadlo arrimaha doorashooyinka galmudug iyo sidii maamul madaysa loo dhisi lahaa iyo qaabkii maaragtay arrintaas loogu jihaysan lahaa sidoo kale waxaad ka warqabtaa in khilaaf uu jiray ku aadan halka lagu qaban lahaa shirka doorashada marka in arrimahaas ka hadlana waa la rajeynayaa ra'iisul wasaaruhu sidoo kale waxaa la rajeynayaa inuu kulamo la yeesho odayaasha waxgaradka deegaanka iyo dadka reer Cadaado maxkamadda ICJ ayaa waxa ay iclaamisay waqtiga dib loo dhageysan doono muranka badda ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya
محمد أحمد توري رأي وركن فافاهنيا. محكمه عالميه هي عداله ايا دعوه بدا الصوماليه اي كان يدونيس دغيسن دونتا 9 بشه سبتمبر سنه كان وحين دعوه سكون دونتا الى 13 بشه سبتمبر. محكمه ايا تلادي وحي شاعيساي جدول كدغيسيغا دعوه وحانا دهي اكتغي دونا ارغو كلا سوتا الصوماليه اي كينيا كواس او كقيب غليا دودا لبدا دل سنه كي 2014 كي ايا دوله الصوماليه وحاي محكمه عالميه هي غيساي دعوه كدنكا كينيا او سي حد غدب اي اود مرورسي كو دونيسا بيها قيرات كو دخيغاغو هي الصوماليا كينيا ايا كو دوداي ان محكمه دو ايسن اود لهين ان دعوه قادو بارس الصوماليه ايا كو غوريستاي دودي كو سابسنيد اود محكمه وحانا محكمه دو اي غور دنبه حكومتي ان اود لهين ان دعوه دغيساتو وحي كدن بيه 13 سبتمبر أي محكمة دهيق وحاي شاعدون تاحيليغ أي غاري دون تقوانك كما دنبايستاه إي حكمك إيو هدي آن لوبا هن فرديو ديري أهو دعوة دلغو دغيستو سيدا كوحو سانشاد والكاشالي أي سيدي سي محكمة دو صوماليا أي دود ديدا محكمة دا كهور جيدين دون تا مالين تا اوغو هور ريسا فرديغ محكمة دا إي سغالك بيشا سبتمبر إن تا اود حيسا طبانك برقا نمو إلا إيو أفر تا إي برقا قلم نمو waxaan laga nasan doonaa maalintaas kooda duhurnimo ilaa iyo saddexda galabnimo Kenya ayaa maalinta siinaya kadib waxa ay jawaabteeda bixi doontaa 12 September Somalia ayaa hadana ku soo laaban doonta 12 September maalinta khamiisa inta u dhaxaysa saddexda galabnimo iyo lixda magribnimo ayayna socod doonta dawladda Soomaaliya jawaabta ay jeedinayso markeeda labaad ama maalinta labaad maalinta ugu dambeysa ee 13 September ayaa dawladda Kenya waxa ay heli doontaa fursad la mid ah midda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan in heli doonaan hantidooda ay Kenya muranka gelisay dawladda oo hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo ayaana looga fadhiyaa inay bixiso dadaal ka badan ama la mid ah kii ay dacwada badda ku bixisay dawladdi ka horreysay ee uu hoggaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud dagaal u dhaxeeya Al-Shabaab iyo kooxda Macawisleyda ayaa ka dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaana jira qasaarooyin ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay Halgan oo isugu jira dhimashay dhaawac على علمي سلاد أيها وركن سوق كوبية. دقال حوجنا ودحية كوحدة مع وسلي دقال لما عش على الشباب أيها وح وكد عيد ديجان كهلجن إكتر سن قبل كهيران دقال كأيها يمد قد مركي ركتر سن مع وسلي ذا أيوه رين سلق على الشباب أي كل يهين ديجان كهلجن وحين جوب جويان كسرن ديجان كأولها اللي إذا عدى كل مية أي حقيقيين إن دقال كوسعودي مدك بدن هالساعة hubka ee isku adeegsanayeen dhinacyada dagaalamiga ayaa laga maqlayay halgan iyo deegaanada u dhow lama ogo qasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamay deegaankaas iyo wararka intaas ay ku dareen inaysan jirin wax qasaara ah ee soo gaaray dadka shacabka ah ee ku sugan halgan sargaal ka tirsan Macawisley oo horkacay dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen oo la hadlay KNN ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qasaaro u geysteen weerarkii ay ku qaadeen walaalo dagaalka waxaan ku qadnaa meel la yiraahdo Mustaantay ee deegaanka Halgan oo dhanka waqooyi uga jamee la yiraahdo Eldeer magarad marka halkaas baan dagaalkaan ku qadnaa ee kooxal soo ayaa waxa ku leh bar control magarad marka bartooda control ku leh cagtaan marina magarad marka dhimasho badan dhimashana waa ka dhacday dhaawacna waa ka dhacay magarad in ay meel alaala bashay joogan aan dagaal aan ku qadnaa magarad oo aan la sanar har yaabe kiisa kara waxaan gaadnay salaada subaxayba ku jiraan gaadnay magarad walaalo afar qof oo dhimashay ajirto oo xagooda magarad marka walaalo intaas baa jirto laba farasna waa ka soo qabsanay laba faras oo ay isticmaali jireen maal alaalme alaala degdegna jooga iyo deg tuulo joogaana ku dhahay ee waan galna howlgal baan ku qaadna ee maxabiisa de xabsi ee ku leeyin maxabiista oo daan ka qaadna ee danta la inay ka gaarna dibna waa ugu dib u gurshana waa sameeyna deegaanada ku soo noqon deegaanadii aan xitaa aan ka iman kuma noqono deegaanka kala horlaaneedna maalmihii u dambeeyay kooxda Macawisley ayaa weerar toos ah waxa ay ku qaadeen fariisimada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Shabeelada dhexe iyo gobolka Hiiraan weerarkan ayaa noqonaya kii labaad oo Macawisley iyo Al-Shabaab ka jooga Hiiraan ay ku qaadaan wax ka yar muddo hal isbuuc ah guddiga doorashooyinka ku meel gaarka ah ee maamulka Puntland ayaa la sheegay in ay iscazileen guddiga ayaa madaxweyne Danny waxay u gudbiyeen qoraal iscazilaad ah kaasi oo ay ku saxiixan yihiin dhamaan xubnaha guddiga oo ka kooban 9 qof Umar Maxamed Soomaan ayaa ka warramay Is-casilaadan xubnaha guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa ku soo beegmay iyadoo dhawaan xarunta madaxtooyada magaalada Garoow uu kulan ku dhexmaray madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane iyo xubnaha guddigaasi
warbaahinta ayaan iminka wax xog ah ka heen qodobada looga hadlay kulankaasi balse ila xogogaal ayaa xaqiijinaya in xubnaha gudigan ay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ay u gudbiyeen qoraal ay ku sheegayaan inay iska casileen gabi ahaanba gudiga kumeel gaarka waxaana qoraalka la sheegay inay ku siixnaayeen 9 xubnood oo ka kooban xubnaha gudiga kumeel gaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland qoraalka ayaa sidoo kale la ogeysiiyay dhammaan badnacyada ay qusayso welina warbaahinta si rasmi ah looguma shaacin balse waxaa la filayaa in xubnaha gudigan ay 27-ka bishan oo maalinta Britain ku beegan ay si rasmi ah garow ugu qabtaan shir jiraa'id oo ay ku cadeynayaan in ay ku dhawaaqaan iscasiladooda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhankiisa qorsheynaya inuu soo magacaabo guddi cusub si ay halkaas uga sii wadaan geedi socodka hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee maamulka Puntland taasoo xilligan uu ballan qaaday madaxweynaha xilligan talada maamulka Puntland haya ee Saciid Cabdullaahi Dani si Puntland ay uga gudubto hanaanka wax qaybsiga beelaha ee 4.5 gudigan ayaa ka kooban 9 xubnood 5 kamida waxa magacaaba madaxweynaha halka 4 ka kalena ay magacaabaan xubnaha baarlamaanka maamulka Puntland adbaad maasantahay Umar iminkana shabeelada dhexe militariga Soomaaliya ayaa maanta howlgalo meena Baaris waxay ka wadaan inta u dhaxaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo dhaca gobolka shabeelada dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinaya howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka shabeelada dhexe ay ka wadaan wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaa waxa ay tahay ujeedkeeda si looga hortago miinooyinka Al-Shabaab ay ku aasaan wadadaasi dad goobjoogayaal ah oo ku sugan deegaanada ku dhow-dhow wadada ay howlgalka ciidamada ay ka wadaan ayaa waxa ay sheegeen in ay arkayaan ciidamada oo far badan oo kuwa xoog dalka Soomaaliya kuwaas oo howlgal miina Baaris halkaas ka wada howlgalkan ayaa waxa horkacayo taliyaha qaybta 72-aad ee ciidamada xoog dalka Soomaaliya Jarnaal Axmed Maxamed Tareedisho oo muddooyinkii la soo dhaafay ku sugnaa qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe dhawaanayeen markii ciidamada xoog dalka Soomaaliya sidoo kale howlgal ay ka sameeyeen tuulooyin ku dhow-dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaasoo ay ku sugayeen amniga deegaanadaasi kana hortagayeen weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan wadada laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad dhowr jeer ayaa degaalyahanada Al-Shabaab weerar ay ka geysteen wadada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad taasoo ay ku weerareen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Amison oo kolonyahan halkaasi ku safra Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar warka dhuhur ee idaacadda kulmiye ayaa dowli dhageysanaysan dhageystayaal akhbaraadkii caalamka ayaa inoo harsan qaramada midoobay ayaa dowladda ruushka waxa ay weydiisatay in ay ka soo jawaabto duqeymo la sheegay in diyaaradaha dagaalka ruushku ay ka geysteen isbitaalka ku yaala gudaha waddanka Suuriya Mark Lowcock oo ah madaxa qaramada midoobay u qaabilsan bini'aadnimada ayaa sheegay in warqadu uu diray ruushka uu kaga dalbanayo inay ka soo warbixiyaan duqeymaha loo geystay isbitaaladaas in ka badan 23 isbitaal ayaa la sheegay in la duqeeyay tan iyo markii diyaaradaha ruushku ay oo taageerayay ciidamada xoogga Suuriya ay duqeymo ka bilaabeen gobolka Idlib sida lagu sheegay warbixinta qaramada midoobay soo saartay 20-kii bishii Juun duqeyn lala eegtay mid ka mid ah gawaarida gargaarka ayaa waxaa ku dhintay haweeney iyo 3 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka dagaalka Suuriya oo socda sanadkii 9-aad ayaa waxaa ku dhintay 400,000 oo ruux halka malaayiin kalena ay ku barakaceen laga soo bilaabo markii ay bilaawdeen dibadbaxyada lagaga soo horjeeday xukuumadda Bishaar Xaafid Al-Asad sanadkii 2011-kii farxiya ugu dambeyntiina cumar